الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى سيكون كما مرة سيكون أدومي دي سأتليا سنن كيسنا وحاكم إذا ينو أدومي دي سيمتحانه سيابك لقدسنا أو امتحانه مصائبته يعذ الرضا يعلادا نود كريه لأنت للكرير كأبارها مصائبته لا عيسى كل قد وامتحان إلهي وحو كل سارية أدونك حن يميتك ونكسن ميتك كوكل صون يقين تقبه يميتك إيمان كيس ضعيف كياه مصائبتنا أضوم ضلوكل سارية سيداس دراديت بوحا لغامار مانا روحا مسلم كي إلهي الرميسان يا مالين تأخرو قضاها إلهي قدر كي سنة الرميسان إنو إلهي تلصارتو تبارك وتعالى وفزع يا أرققح يا نحذين يا كلا أورد يا وحا لوباهنين يا بومبونس إنو سن يعني كوكعين رميسانين معايا لي الله تبارك وتعالى وحا كوكود عيا يا وحا كوكود عينين هرو أقري جفت الصحف ورفعت الأقلام. إن ربك كوك الصونات تلصارت وقالت وحو إساق كوك روحان لسن كو أصيبين وحو سن قرين كوك دعماي وحو قرين لك ما باقصن كو مبدأ آس ومبدأ أساسي لدوني روح مسلم كائن سنمرنا شكي كقلين وأنا مد القرآن الكريم كإله ما يلبضن إنه قول فري قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين إلهي تلصارت تبارك وتعالى تلصار شدة إلهي وحاكم إذا إن نلن من أسباب تا إلهي إنوتش ذي رسولك صلى الله عليه وسلم إنوتش ذي أما أن قضين أسباب تا معنوي جاء ويكم تاي مركي مصائب تردعه حق إله إن لو عرره إله اللي سليده لدعيسته إله اللي بريه الله قرآن كريم كو ينوغو شيغي أسباب تلي ينوغو ردي مصائب تا إني كم تاي حكمة ديضو إن الإله أتضرعنه لعلهم يضرعون إن الإله أتضرعنه الإسودي ابنه كبير كي يسلوين كي يقبك يوحن إنه رماضه oo tabartaada inaad qirto iyo tabar daradaada iyo waxa tahay qodobka labaad wax weeye sidaan khutbooyin hore kaga hadalay masaa'ibtan dhacaysa iyo dhunubay ku timid quraanka inoo sheegay masaa'ibtaana waxaa lagu qaadaa tawbad iyo ilaah in loo soo noqdo sida ilaahay quraanka meelo kamid ku sheegay marka in tawbada la cusboonaysiiyo إلهي قال له ويدستينو نودن بدافو ربك أن تبارك وتعالى وحي أنه خلطنا كسر نقنه أيضا وقضى مهمة مصائب تمرك لعدنا إلهي وكو قادة تبارك وتعالى هدي أدومدي سؤوس اللابتا قضى بكسد حادي وحوي إن ليضنا لبضي دعوينك خاصة دعوينك خاص ككوة أما سيقود أما عذر رضا خاص ككوة نبينا صلى الله عليه وسلم وحكم بها دعوينك وإلهي كجمع انجلي ترى عذر رضا دعاء عنك اللغي يا بين هذا هذا وذكرنا إنسان إلهي وكجمع انجلي ترى جذامك يا برسك يا والدة يا عذر رضا حن حنور ومن سيء الأسقام هذا أنت رق وننحتا اللهم إني أعوذ بك من سيء الأسقام ويكون في لنته وحكم بها نبي جن صلى الله عليه وآله وسلم وحول روحي قلين كذن ب بركي قرحد لعذو يلا هذا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هبينك وحدي بيا مشرو واجو مركو بري هدو يلا هذا مالك وحدي بيا مشرو نن أبان ليلا هذو وتابعية بحديث كوحو كورنا يا عثمان بن عفان أرديجيسي مركو حديث كأشيعي أيوه أركي أرديجيو فيرين يا شيخ شيخ وحكود عي حنون كليدا فالجك
faalijku waxa weeye dhinac baa engegay, dhinac baa shalal kaga dhacay. Ardaygii markuu xadiidka u sheegay sheekhu wuxuu arkay sheekhiyo dhinacba engegan yahay oo shalal kaga dhacay. Ardaygii oo fiirinaya markuu arkay wuu fahmay, wuxuu ku yidhi xadiidkan kuu sheegay waa run, maxaad iga fiirinaysa? Markaasuu wuxuu ku yidhi xanuunkani markuu igu dhacayay waxaa la halmaansiiyey inaan idhaahdo bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa, waan halmaamay inaan ku xirsi xidho si ilaahay qadarkiisu iigu fulo buu yidhi. Bimacnaa waxa weeye waan dhihi jiray laakiin qadar ilaahay baa socotay, markaa waa la halmaansiiyey, sidaasuu xanuunku iigu dhacay ee xadiidka nebiga ha ka shakinin buu ku yidhi. Sida abuu daawuud uu soo saaray bisanadin saxiix. Sidaas daraaddeed adkaarta iyo adciyada mashruuca in la laasimo hadda iyo xilli kaleba. waxaa ka mid a markii aayaadka ilaahay adla addoommadiisa ku cabsi gelinayay ay dhacaan, nebigu wuxuu dhihi jiray salaadda u carara, xagga u argagaxa, dikriga ilaahay u argagaxa, sadaqada u argagaxa, in ixsaan laysu sameeyo, khalqiga ixsaan loogu sameeyo, ka dhiban dhibaatada la wadaago, jeebka la furo, gacanta la furo, asbaabta ilaahay uu ku qaaday ka mid tahay masaa'ibta ku qaado, iyadana waa qodob kaloo muhima wax. Asbaabaha marka diintu inoo sheegtay inaynu ku dadaalo oo marar badan ka muhiimsan asbaabtan kale ee maadiga ah ee dhakhaatiirta iyo dawladuhu ka hadlaan kaba muhiimsanba, laakiin qaar ka mida waaba kuu jeesjeesayaan markaad tidhahdaa la ducaysto. Ya leanna waxa weeye waxay rumeeyeen maaddo keliyay rumeeyeen, cilmi badanna waa ka maqan yahay. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a tawakulka shareecadeennu inaa fartay inaynu qaadanno asbaabta kale ee maadiga ah ee ama la tajribeeyo la tijaabiyey inay xanuunadan ka hortegi karto ama ay daawo u noqon karto. Waxaa ka mid a nebigeennu siduu miduu sameeyey sal alay wasalam meelaha xanuunada noocan oo kale ah ku dhacaan in la go'doomiyo. Nebigeenna yidhi sal alay wasalam daacuunku meeshuu ku dhacay ha gelina, haddaad ku jirtaanna ha ka bixina. Waxaa ka mid ah ruuxa xanuunadan gudbaya qaba inaan la mukhaalatoynin, inaan la dhexgelin, inaan lala fadhiisanin, in laga taxadaro. Tawakul la'aan maaha, waa tawakulkay ka mid tahay, asbaabtii oo la qaadanayay ka mid tahay, caqiide xumo maaha. Maxaa yeele nebigeenna wuxuu yidhi sal alay wasalam ruuxa judaamka qaba ka carar sidaad libaaxa uga carareyso oo kale, ka durug, ka fogow. Waa midii cumar uu yidhi radiallahu tacaala canhu ardaaha markuu abu cubayda ku yidhi afiraanan min qadar illah, cumarow ma qadar ilaahi baad ka cararaysaa? Uu ku yidhi fiqhigiisuu ka mid ahaay nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah, xagga haddaan aadnana waa qadar alle, tan haddaan ka cararnayna waa qadar alle, taa aan aadnayna waa qadar alle. Marka in asbaabta la qaato shareecadeennaa qabta, falsafad beena ma aha. Tawakulkaagii iyo diintaadii iyo caqiidadaadii inay wax gaadhayaanna maa, caqiidadaadaa ku faraysa, asbaabta qaado. Waxaa ka mid ah ruuxa jiran oo xanuunada gudba qabaayay inuusan bulshada soo dhexgelin, bannaanka inuu ka joogo, cibaadaadkiisa iyo ruqaskiisa bannaanka inuu ku samaysto intii xanuunkan uu dadka u gudbin lahaayoo dhibaato gaadhsiin lahaa. Nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh mid geel jiran wata, mid geeliisu u fayow yahay uusan kaga dhex darin. Geelagaa jiran cadhuu qabaa, xanuunno kaluu qabaa, geelal ka fayow ha ku darin. Haddii xoolihii sidaa yihii bini aadamkiibaa ka mudan. Saas daraaddeed baa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wafdigii thaqiif markay nebiga u yimaadeen waxaa loo sheegay inuu ku jiro nin judaam qaba. Nebiguna sal alay wasalam wufuuddu markay u yimaadaan oo diinta uu ballanta kula gelayay uu gacan qaadi jiray ragga, dumarka maya, waxaa loo sheegay nin judaam qabaa la socda wafdiga. Wufuuddana nebigu waa karaamayn jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu nebigu fariin u faray sal alay wasalam, wuxuu ku yidhi meeshaadaannu kugula mubaayacoonoo ballantii kugula galaye iska noqo tag, buu nebigu ku yidhi sal alay wasalam. Yacni wuxuu diidan yahay nin judaam qaba inuu nebigu gacan qaado salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asbaabtii waa nebi maxamed sal alay wasalam tawakul iyo ilaahay oo la tala saarto iyo yaqiin nin ku gaadha ma jiro. Laakiin si khaladaya inaan wax u fahmin,
asbaabta wiqaayadii is-ilaalintoo la qaataay tawakulkiibay ka mid tahay diin xumo ma aha. Si khalad ayaan wax loo fahmin diinteenna inaa farays ka jiran inuu isdaaweeyo diintaa farays, khaasatan ruuxu markuu cabsi dareemo. Hadduu ruuxu baqayo maalan dadka jiljilicsan oo kale, dadka da'da xanuunadan u jilicsan, dadka xanuunada khaaska qabay khaasatan neefmareenka iyo sambabada iyo kelyaha iyo ee inta badan u jilicsan xanuunadan, ruqsa waxay u haystaan inay jamaacaadka aynan imaanin oo meelahooda isaga tukadaan. Laana diinteennu jumcada iyo jamaacaadka waxyaalahay meesha uga saarta waxaa ka mid a cudurdaarka noqda inuu ruuxu cabsi qabo. Hadduu ruuxu cabsi qabo ama xanuun ha ka baqo ama cadow ha ka baqo ama xoolihiisa ha u baqo ama reerkiisa ilmihiisa ha u baqo, hadduu cabsi timaado jumcadii jamaacaadkii waxaa la leeyahay isaga joog. Marka haddii xanuunku gudbayana waa ka sii daraya. Asbaabta waa inaan qaadanno. Waxaa ka mid a asbaabta iyo tadaabiirta jihaadka caafimaadka iyo faydhowrka ay ka hadlayaan oo nadaafadda iyo wixii la mid ah, in nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha la dhaqdo, lays nadiifiyo, yacni waxa weye muxuu ahay goobaha gaar ahaan laysugu imaanaya laga dadaalo, iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha diinteennu in ay faraysay ka mid tahay. Wiqaayadii iyo is-ilaalintii bay qayb ka tahay diinteennaana ina faraysay, intayna dhakhaatiirtu ina farin, diinteenna ina faraysay, intayna dowladii ina farin, diintaa ina faraysay inaynu ku dadaalo nadaafadda. Oo diinteennuna waa diin nadaafad waay. Maalinkii ugu yaraan shan goor inaan weysaysaniya ka badan oo xubnaha iyo sanka iyo afka iyo la dhaqo, diin kaloo laga helaya ma jirto, diin kaloo laga helaya ma jirto. Waa ka nebigu ku tilmaamay sal allahu alayhi wasalam sidii ruux webi hort gurigiisa hortiisa uu marayo maalinkiiba shan goor uu ku qabaysanayo, maalinkiiba ugu yaraan shan goor uu ku qabaysanayo. Nadaafad waa ummad nadaafad waay, ummad wasakheed maaha. Nadaafadda marka inaynu ku dadaalno meel walba oo nadaafadda aada loogu dadaalo, asbaabta ayay ka mid tahay in la qaato loo baahan yahay. Ama masalada ku saabsan masaajidda xidhiddeeda oo ay masaajidda qaarkood hadda ku tilaabo qaadeen iyadoon dowladda weli wax amara ka soo bixin oo toos ah oo ku ilzaaminaya ummadda inay goobaha cibaadada xidhaan, iyadoo weli ayna soo bixin in la sii hor ordo masaajidda la xidho, oo maanta jumcadii meel lagu tukada lala yahay, oo jamaacaadkii masaajidda laga xidho, arrintaasi wax weye waa arrin khatarteeda la wahay. Ma'aalaad xunna way leedahay iyo waxyaabo xunoo ka dhalan karaya, aad bay u culus tahay, iyadoo masaladu ay tahay masale ay culimmada caalam alislaami ka doodayaan ma bannaanta mise ma bannaana in cudurro daraaddood masaajidda loo xidho. Doodi ka taagan tahay dhexdooda, iyadoo dowladaha qaarkood ay ku dhiiradeen in masaajidda ay xidhaan, xataa xarameynkii inay xidhaan ay ku dhiiradeen. Haddana maca daalika wadciguna waa kala duwan yahay, mas'aladuna hebel baa maraya ka daba marme ahee ruuxu diintiisa iyo allaka cabsigiisa inuu ictimaadaa loo baahan yahay wuxuu ku qanacsan yahayna ka diin dhigto. Markaan akhrino qowl allaahi tabaaraka wa tacaala waman adlamu miman manaca masaajid allaahi an yudkara fiiha ismu wasaca fii kharaabiha, yaa ka dulmi badan, ma jira cid ka dulmi badan. Addoommada ruuxa ugu dulmi badan waa ruux masaajidda ilaahay in ilaahay lagu xuso u diiday, ka shaqeeyey siday u kharaabi lahayd oo looga kala tegi lahaa, u cidloobi lahaa, ruuxa ka shaqeeyey ruux ka dulmi badan ma jira buu qur-aanku kariimku yidhi. Dadka ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala masaajidda inay u soo dhowaadaan maba ahayn ilaa iyagoo baqaya mooye. Cadaab xanuun badan bay adduunka ku leeyihiin, aakharana cadaab weyn bay ku leeyihiin. Goodiga intaa la-eg markaad aragto muslimna tahay, aakharayo ilaahayna aad ka baqayso, allah aad ka baqayso, way adag tahay inaad ku dhiirato tidhaahdo adoo khiyaar leh masaajidda iridaha loo xidho. Yaa qaadi kara mas-uuliyadda iyada? Yaa indha adayka heerkaale? Yaa geesinimada noocaasi ay ku jirtaa? Ani ma aha, ani ma aha, ma qaadi karo. Amaam allah mas-uuliyad maxaad u xidhay masaajidkaygii? Ma qaadi karo. Haddayse jihooyinka rasmiga ay amraan ayagu yimaadaan oo quful ku jebiyaan, markaasi waxa weeye xeeladanadi iyo awoodanadi intaasay ku eegtay. Macduuriin baa nahay markaas, macduuriin baa nahay amaam allahi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed masaajidda waa loo soo cararaa masaa'ibtu markay dhacaan. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gaalada markuu la dagaalamayo suuratu nisaa waad akhrideen, xaaladda khawfka macrakada lagu jiro, dagaalku taagan yahay, muslimiinta iyo gaaladii ishor taagan yihiin, hubka laysla horjoogo,
meesha iyada ah alla wuxuu amray salaada jamaacada in lagu tukado. Waa khawf xaqiiqiya waay, maaha khawf ismoodsiisa, maaha masaajidka waxaa dhex fadhin kara ruux fayras qaba ama corona fayras qaba ku dhex jiri kara, maaha. Waa cadow layshortaaganya. Haddana maca dalika alla wuxuu amray in jamaacada la oogo. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم هل تحذروا لكن جماعة يا لغتين ومعركة يا قوبتي دقالك واحد عبسي ذا كدر يا حقي شرته تاريخ ذا دير المسلمين تو أيليهين أعود الركوة كدر أن يصومرين أو كميال إيا بقلال كن أي دمانيين مدح ذا مسلمين تو كمين ديرنين مساجد هل حرو culimadii muslimiintuna way ka sariigteen, way ka gaabsadeen inay fatwoodaan masaajidda ilaaha la xiro. Bal dhacdooyinka taariikhda qaar ka mid a waxay tilmaamayaan in la yidhi masaajidaha lagu cararo. Fafiruu ila allah wastaciinuu bisabri wasalaa, war salaada iyo sabirka kaashada. Ilaahay ku carara, alle ka carara maa. Gaar ahaan waxaa ceeb inagu ah innaga dadkeen hadda Kenya degan, dowladdii haddayna amar soo saarin way ogtahay masaajidda iyo tajumucaadkooda, way ogtahay muxuu ahay kanaa'ista, sidoo kale goobaha cibaadada way ogtahay. Weli dowladda amar kama soo bixin, waa laga yaabaa inuu soo baxo laakiin weli ma soo bixin. Kanaa'istii khaasatan golaha kanaa'ista katholiga ee waddanka hadday amar ku soo saareen axaddan soo socota in laysugu yimaado kaniisadaha si dalka loogu duceeyo, masaajiddeennina maanta ay xidhan tahay, ceeb ma nagu tahay mise naguma aha? Billaahi calaykum, miyaysan ceeb kugu ahayn? Haddii cudur laga cararayo, dowladdu amar ha soo rogto, kaniisaduhu ha xidhmaan, masaajidda markaasi ciddii xidhaysa ha xidho. Laakiin kaniisadihii baa ducaynaya, madaxweynihii baa dadkii ugu yeedhay gaar iyo muslim ba isu imaada aan ducaysanne, masaajiddanadiina waa xidhan yihiin. Waa ceeb, waa ceeb. Ma ahayn waxay ahayd ugu yaraan in la sugo, bal sida wax isu bedelaan. Dhacdooyinka waddanka la tira koobay waa waxaan ilaa hadda 10 gaadhaynin dadku asiibay, dhimashana ma jirto. Soo degdeg ma aha, wixii oo weliba kow joogin inaad sii hor orodood Ilaahay masaajidiisi aad quful ku taagto. Arrimahaasi wax weeye arrimo runtii wax weeye aad iyo aad ruuxa muslimka cabsi inuu uga qabo oo dareen uga qabo oo culayskeeda dareemo. Dad fara badan oo muslimiin oo bareeshar ku haya masaajidda in la xidho, in badan oo ka mida ma garanayaan qadarka iyo qiimaha ay ku fadhido masaajidda furaantooda. In badan oo ka mida cilmiga maadigay barteen waa dhakhaatiir. In badan oo ka mida waa siyaasiyiin ma yaqaanaan wasanka ay leedahay masaajid iyo furnaantiisu. Sidaas daraaddeed qaybtay barteen baa la weyn, laakiin qaybtan kaleeto in badan tixgelin ma siinayaan. Saas daraaddeed baa waxaan leenahay masaajidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax loo xidho waa wax wax ka tegay masaajidda ayaan la xidhin, laakiin ijraa'aadka iyo wixii kale la qaadan karo iyo asbaabtii kale iyo wixii taxadar ah ee inoo furani inaynu qaadanno haddii amar naga sarreeyay yimaadana, markaa macduuriin baan nahay. Oo annagu hadda dowladda iyo andimada jirta iyo ha laga hortago, ha la diido, ha lagu buuqo ma qabno. Laakiin wax weeye markaasi waxay ku kala duwan tahay, marna adaa khiyaarkaaga ku xidhay, marna awood kaa xoog badan baa xidhay, tan dambena cudurdaa baad ku leedahay, tahorena cudurdaar maliya. Sidaas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuduradan iyo aafaadkana Allah inaga sarfiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadan caafimaad Allaha siiyo, oo bilaadeeda iyo dalkeeda ammaan Allaha ku siiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala masaa'ibta ha inaga sarfiyo, oo intuu ku dhacay Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad degdega ha siiyo, oo Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa toobadooda ha aqbalo, dunuubtooda ha dhaafo. Ilaahay asbaabta keentay, masaa'ibtan keentay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo asbaabtaasi sidaan u sixi lahayn. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala deegaamadeena iyo deegaamada muslimiintaba Allah inagu nabad yeelo. Sallu wa sallimu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin, allahuma salli wa sallim wa baarik calaa cabdika wa rasuulika muxammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.